dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee somalilan ay si rasmiya u shaacisay in la qabanayo koobka tartanka koobka gobollada somalilan isla markaasina uu ku beegan yahay 8-daadka bisha oktoobar ee sanadka 2020-ka ee soo socda. Dhallinyarada iyagu markaasi mataraysa xulka kubadda cagta ee gobolka awdal ayaa iyagu si rasmiya u bilaabay diyaargarowga isku diyaarinta tartankaasi, iyagoo markaasi difaacanaya koobkaasi, iyagoo sanadkii 2016-kii tartankii ugu dambeeyey iyagu markaasi uu qaaday dhallinyarada kubadda cagta ee gobolka awdal. Halkani oo ah garoonka Xajidaari Stadium waxaa si rasmiya dhallinyaradaasi uga bilaabmay caalamitada iyo isku diyaarinta tartanka koobka gobollada Soomaaliland, iyagoo markaasina uu halkaasi goobjoog ka ahaa tababaraha iyo tababara ku-xigeenka laylili doona. Dhallinyaradaasi iyagu markaasi matalaya xulka kubadda cagta ee gobolka awdal, sidoo kale waxaasina goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka awdal, waxaana halkaasi si wadajira warbaahinta ula hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka awdal Xasan Siciid Guule, tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka awdal Maxiyadiin Feeregele, iyo sidoo kale tababar ku-xigeenka xulka kubadda cagta ee gobolka awdal Sadiiq Cabdi Cilmi waxna yidhaahdeen. Maanta waxaa si qurux badan oo wanaagsan noogu bilaabmay trainingkii xulka gobolka awdal. Ilaahay baana mahadaa iska leh, Kisuku waxaa iska leh maamulka sportiga gobolka ugu horreeya iskuduwuhu. Intaa ka bacdi markaan kasoo gudbo, waxaan aad runta ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo maanta maamulka mateli doona gobolka awdal, anigii walaalka Maxiyadiino, isaguna tababaraha, aniguna tababar kuneekahay. Waxa weyaan trainingu maanta uu noo bilaabmay si qurux badan noogu bilaabmay. Runtii waxaan rajaynayaa insha allah, guul baan rajaynayaa insha allah. Waxaan ku suganahay Xajidaari Stadium oo maanta noogu bilaabmay tababarkii xulka gobolka awdal 2020. Xulkaas oo ay ahayd maanta maalintii koowaad caalamitadu, halkaasay shaqadu maanta inooga sii socon doonto. Runtii waxaan ku faraxsanahay in uu iskuduuhu maaragtayna uu garoonka noogu yimiday, uu nala joogo, oo maaragtayna shaqadii maaragtayna uu nagu dhiirigelinayo. Waxaan rajeynayaa insha allah sanadkan inuu gobolku noqdo mid maaragtayna guushii weyneed 2016-kii horyaalnimada inuu sanadkana sii xajisto. Taasina waxay ku imanaysaa inay helaan tababar adag, maaragtayna iskuduubni iyo midnimo. Waxaan rajeynayaa runtii ciyaartoydan soo xulnay waxa weeye waan ku kalsoonahay kubadooda, waan ku kalsoonahay kartidooda, waan ku kalsoonahay akhlaaqadooda. Waxaan rajeynayaa insha allah inay noqon doonto sanad kale qurux badan, sanad kale wanaagsan. Waxa kaloo isagana mar walbaan ilaaweyn iskuduwaha oo noo igmaday anigi iyo walaalkay Sadiiq inaanu shaqadan culus qabanno. Runtiina waxa weeyaan shaqadan waa shaqo culus, waxayna u baahan tahay kartideeda. Waxaan rajeynayaa inaan kasoo bixi doonno. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 9-aad 2020-ka, waxa maanta garoonka inooga furmay tababarkii u furmayey xulka gobolkana awdal mateli doona insha allah biidnillaahi kariim, oo ay xor u yihiin oo ay iyagu u xil saaran yihiin tababaraha iyo tababar ku-xigeenku ay iga madax bannaan yihiin cid allaala ciddii ay daneeyaan ee gobolka wax soo goynaysa inay soo xushaan. Runtii waxay soo xuleen maanta inta ciyaartooy halkaa joogta, kolley tooliyo muhiimadoodu waxay tahay nin walba xirfadiisi iyo aqoontiisii ayaa lagu soo xulay. Aad iyo aad baana lagu hambalyeynayaa tababaraha iyo tababara ku-xigeenka. Qaar ka mid a iyagu ciyaartooyada matalaya xulka kubadda cagta ee gobolka awdal ayaa sidoo kale waxa ay ka dareen celiyeen u diyaargarowga ay markaasi ugu jiraan inay mar kale ay hantaan koobka gobollada Soomaaliland. Dhallinyarada iyagu markaasi matalaya xulka kubadda cagta gobolka awdal waxna yidhaahdeen: maanta sidaa ujeedaan ba waxaa loo bilaabmaya tababarkii koowaad oo nagu diyaargarowayno ciyaaraha gobollada ee nagu soo fooda leh insha allah. Insha allah maadaama oo nahay horyaalkii gobollada, insha allah waxaan rajayn doonaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku guuleysan doono ama horyaalnimadana difaacan doono. Insha allah maskax ahaan iyo jirhaanba diyaar baanu nahay haddaan gobolka awdal nahay. Insha allah guul noo rajayna. Maanta waxaa noo furmay muxuu ahaa trainingkii gobolka. Waxaan ku faraxsanahay inaan matalo gobolka awdal, anagoo uu nasiib u yeeshay inaan kalmeed noqdo ciyaartooyadii loo soo qaaday. Insha allah waxaan rajaynayaa inaan difaacan doono maaragtay horyaalnimadii aan qaadnay 2016-kii. Insha allah anigu ku kalsoon muxuu ahaa coachka iyo ciyaartooyada iyo maamulkaygaba. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha mudane Xasan Siciid.
waxaan ku faraxsanahay inaan chance u yeesho inaan difaaco magaca xulka gobolka awdal marka labaad waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ciyaartoyda loo soo xulay xulka gobolka awdal dhammaan ciyaartoyada gobolka awdal matali doona waa ciyaartoyo ka dhisan xagga akhlaaqda xagga kubadda xagga jismiga xagga waxbarashada dhan walba ka dhisan insha allahu tacaala waxaan rajeynayaa sanadkanna inaan kusoo guuleysano sidii sanadkii 2016 maxamed xasan ismaaciil shadbire wararka telefishinka sahan magaalada buurama baxsane group of cambridge waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska africa baxsane group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha soo dejinta raashinka qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba sidoo kale baxsane group of companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha qaybta real estateka ee baxsane group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya ku xidhnow baxsane group haqabtiraha baahiyaha bulshada wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiir telefoonada hoos idinka muuqda ballanteennu waa baxsane group of companies